baarlamaanka Puntland ayaa meel mariyay qodobo horay u horyaalay baarlamaankaasi kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Garoowe. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Garoowe wariyahayga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud. Kulanka saddexaad ee kalfadhiga 41 ee baarlamaanka Puntland oo shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi ayaa waxaa lagu ansixiyay ajendayaasha looga hadli doono muddada uu socdo kalfadhiga 41 ee baarlamaanka Puntland. Ajendayaasha ugu muhiimsan kalfadhiga inta uu socdo ayaa waxaa ka mid noqon doona dhageysiga warbixinada guddiyada baarlamaanka ammaanka iyo difaaca Puntland, xaaladda qulqulka tahriibayaasha, habka shaqaalaysiinta shaqaalaha rayidka ah, habraaca loo marayo iibinta hantida maguurtada ah, mashruuca wadada isku xirta Garoowe iyo Gaalkacyo iyo ajendayaal kale oo muhiima. Falanqayn kadib waxaa mudanayaashu ay meel mariyeen ajendayaasha kalfadhiga, waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi. Wakiiladu ahaa fadhigii saddexaad ee golaha wakiilada, fadhigaas saddexaad oo maanta ah, waxay isku raaceen inay meel mariyaan 12 qodob sidii aan u soo diyaarinay bayna u qaateen inay tahay sida rasmiga ah oo lagu kala hormariyey oo aanu ku socon doono. Waxaan noo bilaabmayaa markaa insha allah berito inaanu bilowno qaybtii hadhay oo igu horeyso warbixinta guddiyada joogtada, maadaama muddo dheer hadda fasax la ahaa. Guddiga joogtada ayaa shaqada sii haya, isaga ayaa intaa fasaxa la yahay mas-uuliyadda wixii xeerara iyo wixii dabagalaba shaqadeeda leh. Marka 10 guddi weeyaan, 10 guddi ayaa ku xigaya guddi walbi wixii uu ka soo ururiyey muddada fasaxa ahayd iyo xeerarkii ay sida ku meelgaarka u sii ansixiyeen. Sidaas ayay hawshii noogu dhammaatay. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garoowe.